geega dambe waxaa taala mooto saddex lugaley ah oo ah nooca xamuulka qaada ee waxa la sheegay in darawalkii mootadaasi uu dilay askari ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaari Cabdibile ah oo goobta maray ayaa la sheegay in askariga uu saarnaa kaasi oo rasaas uu furay uu ku dhintay darawalka ee mooto saddex lugaleyda waxaa wali saaran meedka marxuumka ee goobta waxa soo gaaray dad aad u fara badan ee kuwaasi oo ku saxoomay ee halka dhibaato ay ka dhacday ciidamada amniga dawladda ayaa waxa ay ku sugan yihiin aaga isgooyska tribuunka oo ah halka falka uu ka dhacay waxaana ay sugayaan amniga ee meedkan halkaas ayuu saaray wali ee laga mana qaadin ee lama geenin meelihi kale ee la geyn lahaa dadkiisina wali qaar kood maysa imaan baa la leeyahay halka dad kale oo sheegaya in ay yihiin ehelka marxuumka la dilay ay halkan joogan ee sida dadka qaarkiis ay ino sheegayaan isku dayo aan ku sameeyney in aan xog badan kaga helno dacwadadan ayse ino suuragelin in aan codad ka duubno dadkii goob joogayaasha ahaa ciidamada amniga ayaa iyagu waxay si aad ah u xakameeyeen dhaqdhaqaaqa goobta dadka qaarkiis ayaa iyagu lugeynaya qaarkoodna meesha ay taagan yihiin oo waxa ay daneynayaan in ay dacwadadan ay ka dhul sugaan ilaa ugu dambeyn Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho لا عدوان لكن انت هل تسمتين يا ماركين ميا